بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي عزولاتي ميلو لبا أدونك كتوكتان سلام قالي أهبا هود إني صوب مرنايا كسود دوال شانل كيرنا إن شاء الله مروي ستار كوكين مانت حروا ما شاء الله حتى لغة سبيا سنين على لوك يا لوك تان دن مروع عن ربط وحكا دها مانت أنيك فاين الديلا يا واسكا كفتا مايا أنيك هيل بساس مو جعلي بلاي أمركيس أمركا مانت حسن ميا سنين على لوك يبريس دو إله سبحانه وتعالى دهو آن إن بعادي هين وحانكو دا لوك تان معانك يدك شاكين دون تان حدا دريقة دان أوسمينين أوسميسو oo wali maxaa dhaha wuxuu u yara dhawdahay dariiqada oo mandiga mandi lahamka ee u yara dhawdahay inaba caadi ma ahana ku dhahay een lugtaana haysta aan lugta hadda isticmaalay lug oo waxa ah waay oo dheyle ah oo ah maxaa dhaha ari isticmaal kartaa een waxa isticmaal kartaa maxaa ay kale tahay in ii sheeg wana isticmaal kartaa ama ari isticmaal kartaa een idaanka wada suuri ida isticmaal kartaa ari isticmaal kartaa marka ani hadda ka isticmaalayo waxa waaye ari waaye ma sha Allah xaq dhaay een wuuna yar yahay waa ari yar ariga markuu yar yahay maxaa la dhaa dheyla in la dhahaa oo maleenaya dheyla waaye waqti badan ma qaadaneeso een maxaa la dhahaa tijaabiya dariiqadan aada uga helaysaan ma sha Allah iga soo duceyn doontaan iyo alaabi waxa haysana inta briiska aku darsan leen basal oo laba xabba haysta bisbaas haysta een waxa waa bisbaaska briiska aad u caraf ugu yeelaa briska samaysanaynana dhadhanka oo xaarabna oo mandiga camal inuu noo qaato saasaa marka bisbaas aa ugu daray haddaad rabin waa iska dayn kartaa bisbaaska uu waaweyn yahay inaa isdhahdaana laga yaaba cuntada kuleel ma noqonayso kuleel keliya waxaa uga baahannahay carafta waay ma jarjaraayo waan soo dhaqay maana soo goynin waa sidiisi waxaan ka qaadanaynaa carafta cuntada carafa caadi ahayn oo maraqyada iyo briska siiya tijaabiya inta waxaa ku haystaa toon iyo xawaajiga oo dhuudhuubka ee qamuunka isku soo tumay xaggaas waxaa ku haystaa dhigayare oo afar xabo camal ah ama shan xabo heyl xawaajiga oo briska lagu daro qarfo ama qarfe waxaa u taqaanaba iyo waxaa haystaa yaansuun haystaa ama star anise ama yaansuun waxaa u taqaana xaggan waxaa ku haystaa limona haystaa oo mujafafka ah lumi iswad waaye oo mujafafka ah maasha allah briska waxaa ku dhahay carafay siisaa maraqyada waxay siisaa caraf ah inaba caadi ahayn aada uga helaysaan waxaa kaloo haystaa intaas waa briska ya waxaa haystaa goji berisa haystaa waxaa kaloo xaggan ku haystaa zabiiba haystaa lugtan oo marka oo hilibka waxaan sameeyey een ii sheegay fridgeka waxay iigu jirtay taqriiban 12 saacadood ee fridgeka ku jirtay milixa mariyay marka fridgeka gelinayay iyo filfil wax kale ma aanan marinin marka waxa sameeyay milix iyo filfil aan marinaysa marka time aad dhiganaysa 5 saac 6 saac 7 saac 4 saac 2 saac taa way kugu filantaasi yani filfisha iyo milixda aan marinay cusbada ee gudaha hoos ay ugu gasho waa xamaanta xawaajiyal ma isticmaalay wax u xawaaji a totally ma marinay milix iyo waxaan mariyay filfil waxaas ka mid madow waa filfishi iyo cusbaan marinay marka intaa jeceshahay time si 5 saac 6 saac 2 saacadood 2 saacadood ka yar ma fiicno ilaa ka badana okay eh gudaha u galeysaa hilibkan waxay sameeyneysaa si inuu dhaqso kuugu karo inaa isdhahdaana laga yaabaa way xawaajiyaal aad u isticmaaleen maanta xawaaji ma rabi hilibkayga waxaa rabaa laxamkan inuu u dhadhamo sida mandigo kaleete dariiqadan aada u jeclahay waa inii soo gelinayaa dariiqooyin kaloo badan way jirtaa oo lugta loo sameeyo oo la isticmaalaya igliil jabilka ama rosemariga toonta xawaajiyaal badan khudaaro waan soo wadaa taasa kama hor dhaceen insha allah intana waxaan kusoo qastay zacfaraan midka oo yellowga ah iyo wax yar oo liin dhanaan ah iyo saliid marka waxaa sameyneyna alaabtaana marmarineyna waxaa kaleeto biyo iigu qasan briiska meeqa isticmaalaysaa marwa waxaa isticmaalayaa aniga 3 koob koob shaah lagu cabo marka adi waxaa inta kugu filan aa isticmaalaysaa soo maaha marka hadda waxaa sameyneyna alaabtaana waxaa marmarineyna zacfaraanka iyo liinta iyo saliid iyo biyo aan isku soo qasay hilibka marka ila socda xabiibaati waxaa soo qaatay brush gacantaada isticmaali kartaa xataa saasaa u marmarinaysaa
حبيباتي واو ده مريس ده أجدار هي لبسة سوسو بحاي ما شاء الله مرحبا حسام يا سام حسوق هذا سحني جا أوفين كوجلين لها بيكو ما داري أنا وحبكو ما كارين أنا محالة ده بيكو مسو كارينين على طعم حام كده ما شاء الله مندي لي أجد إيه مندي عاد ما هنا كده هذا أول هلا تونتان وح استعمالها يا أباها النهاي إيش يا جماعة هذا labadan gastirkan ama aluminium foil waxa u taqaana iyo kan maxaa la dhaa baking paper ka warqada oo ovenka loo isticmaalo oo sixniga laga hoos bari waay kan toos mu u saari karna hilibka ma fiicna badana waxa la dhaa waxyaabaha laga qaada allahu aclam soo marka kana iska xijineyna tan se u taala waay tan waa tana warqada oo paper ka waay waxa sameyneyna بسم الله هلبك يا سوق علينا يعني واقوى هذا واقوى تدوب هنا أيضا لأن هذا ربع جدا وان تدوبنا هادو أمي كده كتاع كم دقيس إن شاء الله واي واب الله قلت على جلي حكى لو سمعنا أنا مركا الليمون يمطول كي نسيت أطلع تكو تدوب هنا waa taas marka saas u soo duuduubo jeedan meel kama banaano en saas la raba hilibka waxaan ku dhaay laga ma sheekeyn karaa wallahi ma sha Allah ma tarox soo cilcilinaa macaanta ogaa mandi damba banaan mix soo iibineysin insha Allah ma qaayid uma tageysid marka ovenka gelinaya ani xoolaha aan isticmaalaayo way yar tahay baby waaye en daylal da Soomaali neef yar waaye soo marka ani hadda waxa igu kareysa hal saac iyo 20 daqiiq ilaa hal saac iyo 30 insha Allah ay igu kareysa ovenkan maxaa la dhaala 100 aan geenaayo haduu Ilaahay yiraahdo tartiibtiisa dab oo dheer ha u geenin marka xoolaha aan maxaa la dhaha isticmaalaysid ay ku xiran tahay marka aan xoolo yar soo gato hal saac maxaa la dhaha iyo 30 hal saac iyo 20 marmar xitaa hal saac uu ku karaaya haduu neefka weyn yahay marka waxa laga yaabaa 2 saac iyo bar ay ka badan inay ku qaadato marka ovenka gelinayna maasha Allah marka uu noo soo karo aas ku soo laabaneena een hal dhaha briskeena dabka hadana saaraneena marka biyo ma lagu shubaa wax ma lagu shubaa inaa isdhaadaana laga yaabaa iga raali haada maya saas uu yahay mujeeda oo ovenka ku aad oo maxayd ku aadaya asaga huuraya asaga dhan waxaan ku dhaay waa isla arkeena asaga kala daadana insha Allah khair baraka bati saa u jeedaan badistiya dabka soo saaranay distiga saliida ku shubay een waxa ku darsaneena basashi een maxayd marka walaaqayna insha Allah ila maxay heedi basasha ino soo yara gaduudato ma sha Allah basasha hadu ino soo yara gaduudato sida u jeedaan en way soo yara dhidhimatay yani waxa ku dareena marka xawaajiyadii hore ay nigu soo sheegayay ma sha Allah waxa xawaaji haysta insha Allah isticmaal kartaa ana hada xawaajiyo iyo heel iyo dhageyare iyo muxuu aha qarfe iyo toon iyo isheeg star anis iyo maxay hayda liinta oo maduuda ah masha Allah liinta briska iyo maraqyada aad ay u carfisaa caadi ma ahan waxa haysata insha Allah isticmaal fa marka waxa sameeyneena waa isku walaaqeena si alaabteena dhan dhadhanki isugu qaadato basashi iyo xawaajiyadii wixii dhan maxay hayda isku dhexgalaan haddana waxa ku dareena briska marka qiyaas insha Allah inta jeceshahay ama reerkaagu uu ka kooban yahay isticmaaleysa briska asna xasameeyneena marka sida u jeedaan xabiibati waa walaaqeena insha Allah si fiican waa ina walaaqda oo maxay hayde wixii dhan yani isku gaargaarsiisa marka xasameeyneena briska marka saa u walaaqdo waa fiican dabka inta u gaabiso aad daboosho wax yar uu ku soo yaro huuro hadho yani waxa dhacays bariisku xukuna noqonaya aan maxay heede furfur dhaadheer qurux ma sha Allah bariis isku dhadhagan ma noqonaayo marka hada u jeedaan uu ii soo yaro huuray marka waan walaaqeyna si asaga dhan isku gaargaaro u jeedaan asaga dhan uu kala daadanaya
marka biyo oo maxay hayday ana katalka ku soo kululeeyay aan hadda ku daraaya laazim waa marka aad briiska biyeynaysa sidaa wada garanaysaanba in biyaha ay ku kulul yihiin yacni biyahana lagama badiyo insha allah qiyaasaa la rabaa hadduu kugu yaraado gadaalaa kaga darsan kartaa laakiin hadduu kugu bato waa dhib briiskiga kaa halaabayso maaha marka sidaa ujeedaanba ani waxaa isticmaalayaa milix ama cusbaa ku darsanayaa ani maraq digaag ma isticmaali ma jecli maraq digaag marka hadda aad jeceshaha waa isticmaali kartaa laakiin caafimaadka uma fiicna soo maaha marka milixaa ku daray haddana waxaa samayneynaa insha allah waa dabooleynaa markuu inoo karo aa maxaheeda isku soo laabaneynaa waxaan ku darayaa sori waxaan ka ilaawa basbaasyadii basbaasaa ku dareynaa basbaaska keliya wuxuu isiinayaa cuntada carafuu siiyaa subxaana allah aanan caadi aanan ahayn tijaabi insha allah briskeena hadda saa ujeedaan diyaar waa uu soo karay maasha allah waxaa samaynayaa marka in maxaheede aan ka qaadqaado basashii iyo basbaasyada iyo adi heylkii dhegyarihii iyo qarfihii waxaa dhan inaa ka saaro waayo markii la cunaayo dadka afka u galaa soo maaha waa dhibaato soo marka waa inaa waxa dhan aan maxaheede sameynaa inaa ka aruurinaa maasha allah briiska waxaa ina yiri lagama sheekeyn karaayo caraf asaga dhan furfur ya maasha allah tabaarak raxmaan ilaahay ha inoo barakeeyo inta aanan haysanna ilaahay subxaana watacaala ha siiyo xoolo xalaal ah hana usii barakeeyo ujeedaan briiskeeni maasha allah suu yahay quruxdiisa waxaa samaynayaa marka waxaa ku darayaa ii sheega kalar saafraana isticmaali kartaa ama food kalara isticmaali kartaa ani hadda waxaan isticmaalayaa food kalarka oo yellowga ah insha allah oo oranjiga ah insha allah marka waxaa samaynayaa iyo kaleeto waxaa ku darayaa sabiib iyo waxaa kaleeto haystaa goji beris waxaa jeceshaa insha allah ku darsan kartaa haddaa rabto iska dhaafi kartaa laakiin sabiibka maasha allah cuntada macaanu siiya soo maaha iyo goji beriskaba briska hilibkeenina waa kana maasha allah wuu kasoo baxa ofinka lagama sheekeen karaa gudhe aada maxaheeda u kulul yahay marka waxaa isku dayayaa inaa aluminium foilka ah ka qaado maasha allah tabaaraka raxmaan yaa macaanta waxaa ina iri wax laga hadli karaa maa insha allah tijaabiya dariiqadan hadduu ilaahay yiraahdo aad baa uga helaysaan insha allah marka waxaa samayneynaa aluminiumka kafeedeynaa waa ujeedaan maasha allah waxaa kale hoosana warqadii waaye maasha allah tabaaraka raxmaan yaa hilibkeenu waa kaasa maasha allah su u karay arag biyo kumaanan karin arag su u kala daadanaya asaga dhan maasha allah tabaaraka raxmaan ilaah noo barakee inta aanan haysan ilaah si marka hadda waxaa samaynayaa aada u bisilyahay soo ujeedaan biyo kuma aanan darin maasha allah caraaf hadda waxaa inari dhadhanka lagama sheekeyn karaynin xaqiiqatan marka hadda waxaa dusha ka marinayaa waa waxay tahay zacfaraan iyo wax yar oo saliid ah iyo in yaroo maxaa la dhahaaye oo milix ah marka kalar uu isiinayaa aanan caadi ahayn dabkan ku yara celinayaa marka kora uga shidayaa si inoogu soo gaduudato maasha allah tabaaraka raxmaan waa kaasaa lugteeni hilibka ahayd saasi kasoo baxda quruxda badan leh briiskiina waa kaasaa waxaa kalootee u sameysanay maasha allah tabaaraka raxmaan salar xagga waxaa kaleeto inoogu jira basbaas lagama sheekeyn karaayo maasha allah tabaaraka raxmaan ilaah inoo barakee inta aanan haysana si waa ujeedaan si u kala daadaadanayo xaqiiqatan lagama sheekeyn karaayo macaanta xabiibaatii hadda aad ka heshaan insha allah waxaa inaga codsanayaa likena noo samaysaan asxaabtiina aa usii sheer gareysaan wixii tala iyo tusaalaa maxay dhanka commentiga haddaa nagu cusubtaan please inagu soo biir subscribe ka taabo gambaleelkana raaci si markaa wax soo geliya ay kugu soo dhacaan si toos ah wajazaakum ullahu janna wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu fii amaanillaah axbaab galbi